Bisharo, dadweyno idinkuna bilkheer dhaca agaasimaha isbitaalka Al-Hayaad wuxuu ogeysiinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolada Awdal iyo Sare iyo waliba dalalka Jaarka in lagaga furi doono magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal xarun bukaan socda oo cusub oo BD ah oo qalab casri ah u yaallo waxaana bukaan socodka ku fadhiisanaya dhakhaatiir khibrad dheeraad u leh daweynta cudurada uu ka mid yahay Dr. Maxamed Xasan Direer agaasimaha isbitaalka Al-Hayaad Dr. Maxamed waxa uu ka soo shaqeeyay wadamada Soomaaliland iyo Soomaali iyo waliba dalalka dibadda oo ay ka mid tahay dalka Cumaan uu ka soo shaqeynayay muddo dhan 20 sano waxa kale oo halkaasi ku fadhiyay dhakhaatiir ajaanib ah oo ku takhasusay qalinada guud waxa ku fadhiyay xarunta Isbitaal Hayaat Hospital dhakhaatiir dhameystay Master of Family Medicine Hayaat Hospital oo kalsooni weyn lagu qabo hawlahooga shaqo bukaan socodka cusubna waxa uu ka kooban yahay qaybta dhakhaatiirtu fariisanayso qaybta sheybaarka qalab casri ah oo yaallo qaybta farmasiga oo ay taalo dawo dragis oo tayo leh qaybta maaliyadda qaybta gargaarka degdega ah qaybta ultrasound-ka qaybta ECG-ga ee wadnaha lagu baaro qaybta diiwaangelinta qaybahaas oo dhan waxa ku fadhiya shaqaale khibrad dheeraad ah oo leh qaybtooda xagga shilbaalkana waxa ku fadhiya khabiirka weyn Dr. Maxamed Daawud iyo qaar ka mid ah shaqaaliisa isla markaasina Dr. Maxamed Daawud waxa uu ka soo shaqeeyay wadamo badan oo dalka dibadiisa oo ay ka mid yihiin Yemen iyo Mareykanka iyo waliba wadamada Soomaaliya iyo Somaliland sidoo kale waxa maalin kasta oo xada xarunta cusub ee bukaan socodka Al-Hayaad Hospital ku furtay ku fadhiisan doona dhakhtarad Hodan Suleyman Axmed Guuleel oo ku takhasustay cudurada caruurta iyo daweyntoodaba xarunta bukaan socodka cusub ee ku furtay Al-Hayaad Hospital sidoo kale waxa kugu diyaara qaybta raajada X-ray-ga oo qalab casri ah u yaallo xarunta cusub ee Al-Hayaad Hospital ee bukaan socodka ay kaaga hirgelisay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah ayay shaqadeedu bilaabatay hadaba bulshooy ka faa'iideysta fursadda dahabiga ee xarunta cusub ee ku daafurtay Al-Hayaad Hospital sidoo kale waxa ku fadhiya kalkaaliyaal caafimaad oo tayo leh khibrad dheerana u leh hawlahooda hadaba bulshooy xarunta cusub ee Al-Hayaad Hospital xaqiiqay ku taala waxay ku taala bartamaha magaalada Borama gaar ahaan waxa uu dhinaca galbeed kaga naban yahay masjidka Abu Hurayra ama waxa halkaas kaga soo fiidoona boorka uu ku xadhan yahay Al-Hayaad Hospital wixii faahfaahintaasi dheer iyo waxaad kala xidhiidhaan taleefannada shaashadeedii ka muuqda